بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي الكوزو دواد وركا سومالي كيبل ويدين كاغا ايمانيا استوديو ها مغالدا نيروبي وحانا اودي اراني وعبد الله احمد علي قدمت عاد كودا وندونتان كودو غدور كرورنا وحاكمدا مغالدا بيدبا يامانتا وحاكا دعي دقال ودحي عيدا مدى مامولكا كونفر قلبيد يعيدا مماليشيا بيليدا siyaasiyiinta maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu baaqay inay taageeraan shirka dib u heshiisiinta uu garweedeenka ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilibaano ka soo jeeda deegaanada dhaca galbeedka Hirshabeelle ayaa waxaa ay ku baaqeen in la bilaabo howlgallo ka dhan ah kooxda al shabaab khodobadaasi iyo khodobada kale oo faahfaahsan ayaad goor dhowrka ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay.